maanta idinku talagashay barnaamijkii live-ka ahaa ee sabtida ka bixi jiray. Haddaba daawadayaal, barnaamijyada ka baxa Sama TV oo ay ka mid yihiin barnaamijka waxbarashada, arrimaha bulshada, caafimaadka, isboortiga, dhaqaalaha iyo kuwo kale oo fara badan, waxaa kale oo ku soo kordhay Sama TV oo haatan idin soo gudbisaa barnaamijka la magacbaxay Reality Show, kaasoo aan ugu talagalnay daawadayaasheena inay nagula qaataan waqtigooda qaaliga ay fasax yihiin. Haddaba Sama TV sidee baad ugala socon kartaa caalamka? Waxaad isticmaali kartaa online-ka oo ah Somali American Media .org. YouTube-ka waxaad booqan kartaa bartaanu ku leenahay waa Sama TV Minnesota.org oo aad barnaamijyada iyagoo live aad ka daalacan karto. Haddaba barnaamijka maanta aan idinku galnay daawayaal waxaa ka mid ah sida aad warbaahinta ka maqasheen, waxaa jira in shidaal laga qoday ismaamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, shidaalkaas oo aan rabno maanta barnaamijkayga inaanu kaga hadalno inta uu la eg yahay iyo Soomaaliya waxa uu kusoo kordhin karo. Haddaba waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah oo istuudiyaha ku sugan Tarabi Jaamac oo isagu wax ka qoray arrimaha shidaalka ee geeska galbeedka Afrika. Waxaa kale oo marti ku ah barnaamijka oo aan si toosa haatan idinku soo xiri doonaa xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, Axmed Maxamuud Ducaale Duuje, oo isagu haatan khadka si toosa ugu jira, bal isagoo xaaladda guud iyo shidaalkii meesha uu maray iyo qodistiisa si aan uga ogaano faahfaahin dheeraada. Bal waxaan rabaa markan inaan u gudba xildhibaanka, bal hadduu khad ku jira. Halo, ma maqashaa Ducaale? Halo, asalaamu calaykum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا شو رأيك سمعت في مركورة؟ والله وما سمعت أي أدي أدى نبي سلام يا مركورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عدنا في هالكاس جان نقدة إن بلانك في الشيء البارز يكون كلان رحلين كانوا يتمر يا نيل ونعكسهم waxaan la filaynaa inuu Puntland iyo Soomaaliyaba inuu matan doono mid wax badan kusoo kordhiya wax badan oo Soomaaliya la oran jiray, xiyo badan oo Soomaaliya la oran jiray, Soomaaliya shidaal ayaa ku jira. Waxaan qiyaasayaa inay arrintii iyada ahayd inay dhereeyay. Waxaan kala filaynaa inaysan noqon doonin mid maaragtay haddii dirigii hore ka la oran jiray Soomaaliya shidaal baa ku jira sid meel lala taago muddo kale daarto inuu maanta noqon doono kana mid Soomaaliya iyo Puntland garaan Puntland umadda Soomaaliyeed oo dhan waa cusub u noqdo wax badanna kusoo kordhiya iyo iminka wuxuu maraya hadda haddaan soo dhahdo meelaha uu marayo ilaa adi 1,400 iyo 2,000 ayuu marayaa. Waxaan la filaynaa insha allahu inuu lamasii socda wadikaankiisu rajalan baana laga qabaa inuu ummadda Soomaaliyeed wax u taro. Xildhibaan Duuje, waxaan rabaa bal marka hore inaan ku weydiiyo shidaalka xaggee laga qodaya, meesha laga qodayo waa xaggee horta, bal marka hore noo faahfaahi. Meesha laga qodayo waxa weeye waa Dharoor Faali. Dharoor Faali weeye wuxuu u jiraa magaalada Boorsaaso 123 kilomitir meel u jirta weeye, waana Dharoor Faali dooxada la yiraahdo. Marka shirkadaha qodaya waa kuwe oo haatan ku sugan Puntland? Runtii hadda waxaa ku shirkada badan ay isu tiri weeyaan. Waxaa kaleeto shirkada African Oil, inkastoo ay tahay hadda shirkada Eagleskan iyo shirkada Masaare ah oo taxan la yiraahdo, laakiin cidda contractiga dowladda Puntland la gashay waa shirkad la yiraahdo Afrika Oil. Marka yaa contractiga la galay? Ma maamul goboleedka Puntland baa la galay, mase dad iyagu ka madax banaan maamulka ayaa la galay? Contractiga yaa la galay shirkadaha? Ma maamulka Puntland baa la galay oo aad adigu ka tirsan tahay, mase waxaa la galay shirkado gaar loo leeyahay? Heshiiska yaa la galay? Waxaa la galay Puntland ayaa la gashay, meeshana kaa marna dowladda federaalka ah beerteeda inay ku lahay, waayo dowladda Puntland waxay ka tirsan tahay waa qeyb ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadaasi haatan dhinaca shaqada wax ma kusoo kordhisay, maadaama dadku in badan ay ka cabarayeen dhinaca shaqo la'aanta? Shaqooyin ma la helo oo dadka dareenkoodu sidee yahay?
shidaalka hadda la bilaabay ceelka laga bilaabay magac ma leeyahay magaciis magac waa leeyahay waxaa la yidhaahdaa shabeeriyaan shabeeriyaan baa la yidhaahdaa hadda ka noqonayo insha allahu shabeelkuna waxaa la bilaabi doonaa adigu shan wiilka bacd insha allah labada ceel ma isku meel bay ku yaaliin mase waxbaa u dhexeeya maya saddex tiin meel su-aal isugu dhowda ku yaalaan adiga waxaa u dhexeeya masaafa dhan saddex kilomitr marka kale shirkadaha waddanka yimo ajnabiga ah waxaan ognahay soomaaliya in haatan dhinaca amniga iska dhib badan yahay marka yaa amnigooda sugaya ma iyagaa wata ciidamada u gaar ah oo ajnabiya mase maamulka puntland ayaa u xil saaran amnigooda maya walaal wax iyaa yegleyn ma jirto ciidanka puntland ayaa ku filan amnigooda waa ma garan karaysaa inay ciidanka puntland ciidan ahayn ma joogo mana imaan iyaga ayaana ku filaaday amnigooda waa gartay xagga nabadgelyada guud bal nooga waran gobolka xaqiiqatan hadda waxaa weeyaan xiliyaasha dambe amniga puntland aad bay hadda kale sida maaragtay mxu ahaa qaaxiyada dalalka qorshaysan mxu ahaa dagaalada sokeeye ee kusoo noqdoqonaya balaa-ilinka amba dad badan oo maaragtay soomaaliya aan dadin xasilooni jiritaankeeda ama in badan oo kaleto la dagaalamaysa tijaaxa buntla runtii hadda aad ayay ugu wanaagsan yahay amnigoodu waxaa ka dhalan karaysaa in bilaad umado badan oo dhaqaalahooda martidoodu yiri kushiaanuunta ataaa ku tusinaysa in amnigeena hadda uu soo raagay aad baad umaadsantaa xildhibaan duuje daawadyaal waxaan idiin sheegayaa in uu xildhibaanku weli khadka taleefon ku jiro ciddii u baahan inay wax su-aalo weydiiso waa u furanyaha taleefonka inta aanu timeka haysano oo xildhibaanku khadka uu noogu jiro taleefonka aad soo wici kartaana waa 7460553 xildhibaanku weli khadka ayuu noogu jiraa marka ciddii maanta u baahan inay wax ku ogaato shidaalka la sheegay inuu bidlaan ka qoday iyo dhammaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dhibaatooyinka maaragtay ciddii faahfaahin dheeraada uga baahan waa ay weydiin kartaa xildhibaanka waana u furan tahay xildhibaan duuje waad mahadsan tahay bal marka waxaan rabaa tarabi oo dhinacayga fadhiyo maanta barnaamijka idin qaadanaya walba wixii su-aalaha inuu ku weydiiyo uu qabo inuu wax ku ogaado tarabi adaan ku gudbiyo xildhibaan waa mahadsan tahay oo ku mahadsan tahay inaad nooga warantid oo war naga siisid bal meesha wax maraayaan in badan baa shaki laga qabay in ama puntland ha ahaato ama soomaaliya ka guud ahaan ha noqoto bal oyl laga soo saari karo rajada hadda laga qabo in bal oyalka bacdaa hadda qodada ay bilaabatay lasoo saaro rajada waa ilaa intee walaal runtii waxa weeye iminka rajada hadda aan qabno xaqiiqdii boqolkiiba boqol weeye marka la qodo kuwan labadan meel ceel waxaa la rajaynayaa insha allahu bismillahi kariim muddo yar ee kooban julay inta aan la gaarin haddii ilaahay idmo in iyadana nidaal faani laga qodo laba ceel oo iminka hadda wadooyinkii barbareshiki diyaarintii lagu jiro oo hadda la diyaarinayo kuwaas labadaasna insha allahu bismillahi kariim
يعين تكون رئيساً لرجعنا إلا الدياري وخيج من الجيل اللي خضو تأكد بعد إنك الصومالية مجفتو المحوة خارج حبسي أمكرم لهذا قديم دي مجفتو السلام دي كجرة في أشو ماهم جول ما لسوف عالمنا ومغدهم كانوا يتنيها لكن الوضع ليس بسلام كجرة ومعيني كانت تجد الصومالية كنت في الخياء وفرد من بالموسيين اللي هو كل بلش الشباب السياسي وعن طريق هاي الصومالي إنه خلص وحان ذاك هذا أي وقت عندنا لكن ما إن شاء الله بإذن الله كريم نخسر إن الله يمكن يوم الصوت بفر إن أمد الصومالية عندنا وبل زين بلان أمد الصومالية عندنا وهم غدر وأصيب وبشا هل وان دوجي واد ما صدق هاي وانا كفصحينا وحنا كون رجيننا خير بدن وحي فاهفاين وانو باهنا أنا أياك لسو حرير دون إن شاء الله السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. داود يا هلك برنامج شاكلا سعتان وصومالي أمريكان ميديا وسما تي في وما أنت برنامج كل لايف تقول إذا جبت سبت كذا برنامج كان طبعا وحنا كذا اللي دورنا شدالك الله شيء إلا قصو صاري بوتلان شدالك ففهم طبعا أنت بدو وحنا قانا أنا شدال بيا لكن والشدال هو حقيقي هنا نقانه ماشى إلا قصو صاري كرقاب كلا قصو صاري كريوح قصو بلاده مركا وحفا فهم دورنا تربي جامع ويسوق أدوه كرجلي een arimaha een waqooyiga een afrika ee shidaalada laga soo saaray aadna wax badan ugu og faadumo oo iyaduna haatan ku soo biirtay shaqalaha sama tv oo dhawaan soo saar doonta barnaamijyo sama tv ka bix doona aan filay dad badan ay wada garanay iyaduna barnaamijka ayay ka qayb qaadan doonta een bal markan een khadka taleefanka waa lagu jiraa waxaan rabaa khadka inaan qaato halo assalamu alaykum halo ها السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما قاعدين ولا المجال هذا جوكتي سؤال شاذ. ها هبة عبد الله يا ليران وحن جواتين في كولورادو. نورث كورلانا. ها. وأد ما سنتها كوش ولا وسمة تي في. هذا مدام. إيه وحن ربعنا ويتي يحل دبانكا إن إنه ما صح صحيح كمثات وده حيسة. إن دولة فنلندا إيو كمثمية ده. also إنه ما صح صحيح وسيدا. xilwaanka marka laakiin barnaamijku waxa la fuuqay qaadanaya tarbi tarbi arimaas wax ma ka ogtahay dawladda federaalka iyo Puntland qaabka ay inkastoo diimaanta aanay ku saabsan arintaas horta oilka in general hadda intan ka warayno waxa la yiri shirkadaha waxay leeyihiin boqolkiiba konton iyo koow dawladda Soomaaliya including Puntland ama Soomaalida waxay leeyihiin 49% Soomaalida inta ayagu ay leeyihiin oo 49% ka ah ayay dawladda federaalku wax ku sii leedahay sa la socoteed Saudiiga oo kale 1925 meelas ba oo ka soo saaray 8% bay ku bilaabeen Angola 8% maxan ku jiraa 20% bay ku bilaabeen ka Soomaaliya hadii wax talaayo 8% ba leedeen ama 49% runtii waa number maarad aad u weyn afartan sagaalka afartan iyo sagaalkaas ba marka dawladda federaalku ay wax ku sii leedahay laakiin Puntland ahaan kulli dawladdu ayada oo qaabka u qaybin doonta ama qaabka maartay loo anoo dhamo wax yar baan ugu su'aalay marka wax yarana federaal ahaan iyo local government iyo kale oo qaybsan waa actually wax yar ma aha runtii marka la eego 49 iyo 51 runtii waa stake aad u weyn oo Soomaalida la siiyay wadamada kale markii oilka loo soo saaray 10% 20% looga bilaaba wadamo yar ba 30% hela marka Soomaalida in la yiraahdo markii 49 ba leedeen runtii wuxuu gorgortan aad u badan soo dhigi karo maartay gacan weyn bay Puntland ka qaadatay in oil number fiican la siiyo Puntland iyo Soomaaliya in la soo xiray ayaan jecelay waa xilibaan ka tirsan maamul goboleedka Puntland magaciisana waa Ahmed Maxamuud Ducaale wuxuu ku magac dheer yahay Duuje marka maanta waqtigiisa ayuu nasiiyay bal in uu faahfaahin dheeraada iyo wixii su'aalaha u baahanahay ina noo soo gudbinay sama tv laakiin adduunka ma maqleysa ee bal dad baa umulaya inay line ka ku jiraan aan la hadlo bal cidii line ku jirto rabtay inay xilbanaanka su'aal weydiiso waa weydiin kartaa hadda waa u furantahay
بل مركا وحان اوكد بينا داود يا البرنامج كينا ويحان اوطل قال بل تربي هاي نوفا فاهيو انت اقول لإيجي هاي شلالك كوتشرا ماشا ايو سؤاشي اوهر شار تربي خلاقو انا كوي دي وحوية واما حي شلال هورتا سيدي سبا عوالوا ما سنتها مرة لبعض انا ايو سوحة ستاي سما تي في محد بار ايدي كلاحيا ايدي يرحق كلا كلا شقينا ايدي قبل بقى أنت لما صاحبنا ما نلود ودي واحد شلال محا كايسا سير وطقانا شلال ويجي وعن كل يوم أوجه دبي بس ولا كان فوقي أنت صان كعكنا ما كوا واحد يقول لا تين مركعنا يقول حصل برهان شو بعدين واحد يجي يقول أنت أنت بدل شلال كلام وحنا قانا إنه مدوية هاي وجالس تشنا إنه كقاعدنا جوارد ديارتهم لوج السودان لكن ده كان أقوم تقول شدال كأم أويل كأي وسيدة أي مرتي أشجع وحويان مدة هاد اللي قد جوا إلا إيه صبح بقول لا يأفر بقول أو مرتي مليون أو سنة أي لك وحكنا عي بالجرير حيوان بدن إيه وبدأ يبره قبل كنول أو مركا لك كأسمي إيه نرتيبة أي مدة اللي قد جوا بقول إلا كنت إلا إيه بقول مليون أو سنة وحيسكون بدل المحكور هذا أويلك طبعا ده يربى ثامي كره أليس آذن باقرن ولهين باقول الجيج يكيمستري أو كله وعلاقة مسكحة إني كان عند حيوانة بدر لكن كنا ولا أو إلا إيه صدح بقول إلا إيه أفر بقول أو مليون أو سنة التأسمي لكو أسمى كباباي إيه ولي بدينا عم بضع أي برهق أهبا إن أي تشو جاس وبدل مكره وحان مدو أو مدبضاً مارت لك كواسنا أو يركسيد السبا سالو ذوقنا هي مدبضاً بوسوس يعني واحد درتان بلوضي قدي ديس معها هدان هيستوري إذا كاسي يعني تشاينيز وكلا إيو فرعينتي وكلا إلا إيو أفر بقول أو إلا إيو أفر كل سنكور بي مارت أو يرك أيو استعمال جرين باستعمال جرين وقدي جرين إنكستو أو تكنولوجيا كمان تعنى هي سمة آلهة ما تعنى هي سمة أي سمة لك الحل يا جري مثلا تشاينيز كده في رصد بقول يا فرتني تتبصر كهر بفور نبعي الصبحين أي أي الكمارت قد جرين إلى دول وح مسافوح قد استد بقول أو متر وقرن كتصدد بقول أو متر أما استد بقول أو مارت إيشك فيد أو لو قدر إلى يلا ما بقول يا فرتن متر هدي اللي مثلا متشابانيس كي تشينيس كو كلوه قد جرين وحالك انترستري هاد انت ريسيرش كو ودي وحن كو اركي مثلا ايران او كلي قرنيي سغالات او كلي ان ايغو اي سو سارين اويل او استعمال جرين يوسن اهان كباستي يا باحد يا اودا مار فدرتان لو استعمال يوسن اهان هادو دونا سلا سلميد او كلي مثل اسبين او كلي واغي ودمه مسلمين تو اي اودا كلها ان اسبين سبيشال قرنيي سديدات سقالات طبنات كوي طبنات وميلادك اها اويل كول استعمال جري يعني حلقاس لفتيقين اويل كول استعمال جري يوروب تقلبات واحد مودا قرنق اللي بيطبنات كدن بي انو اسو قد بي وستيفلزيشن كي كان عاي اسبين انو اسو قد بي هداد ايكتي مثلا بقرنق اللي بيطبنات بح كدن بي قرن استع طبنات ابا كي افر طبنات هوش يا مريكا مركز بلابين اويل كوحي قوري سي مركا لو فهمو اويل ماشان انو كجر انو سو كجرين طبعا وان لا استعمال آل ذكر او سي قبل او هذا لكن ان جنرال بركي بترول كاد اي بلاد الشلال بركي سو روخ كسو بلاودي حيوان اسو جيره كلونكي ديرتي دولكي بركي انا وسو نغان ما هذا ثيوري وحا جيره ليرا ولا ذير از تو فيرجنز فيرجن وحا جيره دهايا وحان الهي با ابوري دولكوس اسو كجيره بن ادم كي با اوغاده ان ماشا وحا كجيره وا لغا سو ساري لكن سي ساينتفيك ان هدي لو فسر يا قاب بيولوجي وحا ويان ثير واحد جل يا بيج بان أو أحدونك صلوا وأبو رأينه كلا دقائق وأنا أوجد يعني نورث أمريكا يو سنترال أمريكا يو أفريقيا يو حلو حلو إذا كمدين حتى كل الجنايات بركة علوم هذا الساينس كا بيولوجيا يو كيمستري يو فيزيكس كا بيرس لك الجاري أو يلك يكون معنا يعني إنه يحي مارته إيش يعني لو جرير كاس بدن أو دعي أو إلا يو 400 million years أقول دعي إنه مارته إيش قريب كمدين يحي إنه يحي تاس ايا لو سببيا حيوانات لوك انه كو اسمين عربدان انه دول فوشي مدبدان ماش انه كو اسناين دن تيشو غاس تيرا بدر اسفور او مليون ييرس كا انه مركا اسكو بدل اويل كان اوكي ان سؤاشي لبااد او ان ربا ان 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 تربي ان كو ويديو سيده لغو اوغادا شيدال انو كو جيرا ماشا ولا هرت حب بدن با لغو اوغادا هرت شيدال كو سيدي سبب بدن وا كو جيرا برغنا وا كو جيرا صوب بدن بقى لغو أغان كرا داد كان ساينس كاما بيولوجيا كيميستري وفيزيكا حيكاية قاينا
waxa cilmigan geology la yiraahdo cilmiga geology wuxuu ku sahlay inaa ogaatid horta dhulkan ilaahay anagu nagu beeray anagu dadushun baan ka degana ceelna waa ka qodana san biyo uga soo saarana laakiin dhulka hoostiisa hoose hadii intaas oo kun oo kilometir la socdo sidee buu yahay maxaa bahala ku jira maxaa gaas ku jira dadkan marka sayniska ama geology-ga dhulka laba saddex nooc bay u kala qaybiyeen qayb wax ku magacaaban crust waa dhulka anagu aynu hadda joogno waa ilaa iyo 25 mile ama 75 mile between 25 mile ilaa 75 mile oo deep a weeyaan lakab lakabka ka hooseeya baa jira oo sayna la yira mantle oo mantle bay u qoraan luqadda ingiriiska dhulka buuraleyda ah ama waa dhulka banaan dhulkao dhanba yacni sida ilaahay ugu abuuray dhulku lakabiyuu leeyahay lakabka koowaad waa meesha bini aadamka ilaahay ku abuuray qaybtaasaana maaragtay biyaha iyo oyalka iyo gaaska intaba laga hela lakabka labaad wax bini aadamku ma noolaan karo yacni waa dhul aada u kulul waa ilaa iyo 29,000 miles oo hoos loo soconayo weeyaan heerkulkiisana waa ilaa iyo 1,000 degree oo celsius a weeyaan marka bini aadamku ma noolaan karo laakiin qalab baa lagu ogaadaa taas waa dhul rurku aada u fog qaybta saddexaadna waa dhulka la yirahdo koorka waa xagga hoose dabcan dhulkan inta laga baxo oo sarlightka la aada inaad aragtid mooyaane anagu haddirtaan ma arkano ama qalab in lagu eego mooyaane qaybtaasna waa ilaa iyo rafli waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 3,500 kilometers oo isagana down ah oo meylna maxaa dhul adag ah oo jidib ah laakiin isku soo duuduubo dhulka oyalka iyo gaaska iyo biyahaba meesha laga waa dhulka qaybtiisa koowaad weeyaan marka shidaalkan qaababka muxuu u kala baxayaa ma dhagxaan baa ma ciid baa ma dhir baa hoosiisa loo dhaadhaco ma biyaa loogu tagayaa maxaa loogu tagayaa horta qolyahan geology-ga ah ama cilmigan petroleum-ka ama biyaha ku takhasusay dhulka inta aysan ama oyil ka raadan ama biyo ka raadan horta macaadintay baaraan dhagxaantay baa dhagxaanta ilaahay dhulka ku abuuray waa u abtiriyaan magacyaa loo yeelay caqliya muddo badan baa la baarayay qolyaha saynisyahanku waxay kusoo gabagabeeyeen in dhagxaantu ay saddex midkood tahay saddex yacni markii aada loo baaray dhagax kasta oo dhulka laga helo saddex mid unba mid muuqda kow dhagaxa qaarkiis waa dhagax la yirahdo cementary cementarygaas waxa weeyaan waa caro adkaatay oo dabaylo ay ku dhaceen oo dhagax isku bedeshay laakiin haddaad burburiso dhagax uguma tegaysad carada way burburaysa burburaysa ilaa ay dhammaato nooca labaad egnes baa la yirahdaa volcanic buu ka dhashaa dhulka marku volcanic waa aragtay qiiqa badan oo daadiyo oo isagoo gududan bay inagu volcanic arna laakiin marka uu qaboobo ilaa iyo waxaa ka subsama jasiirooyin baa kasoo dhagxaan iyo buura ayuu abuuraa markaaddaarkeeno dooxooyinka iyo togaga iyo hadda weliba waddankeena ku badan waxaad leedahay waa volcaano qarxay ayaa dhulkii dilaaciyay runtii markii soomaaliya dhulkiisa la eego saynis yahaaniinta ama qolyahan oyalka qoda waxay isku waafaqsan yihiin dhulkan waayo hore inuu ahaan jiray dhul webiyaal ay maraan dhul maxaan ku irahda ishig biyal ahaan jiray badda qaarka xataa meeshada badda maanta ay noo joogto inaysa ahaan jirin wax badan badda gudaha ay soo joogi jirto badda imaarata ay caarisay marka qolyahan geology-ga ah dhagax saddexaada waxaa jira maaratay metaphoric la yiraahdo dhagaxaas waa dhagax madow labada dhagax oo horuna ka farcamaa oo dabaylaa ku dhacaa biyaa ku dhacaa time buu qaataa kuleyl buu noqdaa hiid badan baa ku dhacaa marka wuu madoobaadaa dabcanta dhinacaas baraya dhagaxaan madow tiro badan waad ku arkaysaa marka qolyahan geology-ga ah waxay yaqaanaan dhagxaanta meesha oyalka laga helo dhulka sida uu yahay caradu sida ay tahay dhagxaantu sida ay yihiin research badan baa laga soo biyay kuqancid ay ku qanceen markay qalabka isticmaaleen ayagu ay ku eegaan maarata oyalka bay ku ogaadeen meesha oyalka inuu ku jiro haddaan wax kaloo aan ku sii diro sidiisaba oyalka baddana waa ku jiraa bergna waa ku jiraa qalab bay isticmaalaan technology la yiraahdo seismic technology seismic technology-gaas wave buu abuuraa arano ama baadiye aad tagtay ama sometimes aad trip aad gashad markaad meel cidlo aad tagtid buuro aad tagtid oo dad aysan joogin oo cidlo ah markaad qof u dhawaaqdid war hebelow aad tirada codkaagii oo eka ah baa kugu soo laabanaya codkaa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 a
technology قلب كاس جواردنا وعلوجو حراء وحن لوجو تلاقي لولك بورها ويف كاس إنه جو سيدايو سي ويف كاس وعد أصو عليه وعد كاس شيء exactly لولك سوح وكسب صيحة هدو لك حياة هدو بيلاية هاي هدو جاز ليه هاي هير كل كلولك وجوه طبعا كمبيوتر بالوجو حراء وحن الله آخر يا مر كمبيوتر كاس الله آخر يا ويف كاس صار لابطي جوابه وبحنيه كمبيوتر بالوجو آخر يا
واجي هراء بن آدم كو قام بيكو أخرين جري طبعا قلب كان كو شيء هذا إيش بدل بعد عاي ها يعني قلب كان ده كو شيء جاي سس كجري قلب هذا لألفين ما 18 سنة جري جي إيرث كوي قال لوجو عبر جري 19 توري جب الله استعماله محن كوي رضا إن لوجو عبره أويل كأما لوجو أجاده أما لوجو هذيو بقى بن آدم كقلب كاس استعماله إنه مدة بدل هذا الليل استعماله هذي بدل لقى بعد الجو بعينا مركب على وحرة مركب كاس ويف كيس الجسد ده يا قلب كاس ويف كيس بدل الجسد ده يا reflection بوب حيا جوابه صوب حيا كمبيوتر بأخرية واحد بعه هذا إنه تيفي كده ما ينكرنا معها أقول تاس لكن تاس ساس قاب كاس كبارن إن هلك أيوة شو شيء واحد رواخد كتلفون كله بتشرو إن بالمرقات هلاو كسر وسام تيفي إن حلبان كي أيها كجرا إن رالي قاعد يوديال حلبان دوجي ما يغشى واقوم على ولا ها ضد بضم بسوا عتمي واحد رواينا شو على كويديال مركب بحضرنا دي خدك وكجو أيها إن داوديال برنامج كي مانتو واحد كسر بسيني هاي shidaalka laga soo saaray Puntland Soomaaliya bal wixii aad uga baahan tahay inaad ku ogaato shidaalkaas xiliban duuje oo isagu haatan khadka si talo si toos ugu jira kuna sugan magaalada qardhe ee gobolka Karkar ee maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland marka cidii su'aal u qabta in xilibanka waqti dambe ayuu ku jira waad weydiin kartaa barnaamijkayga daawada halkaad kala socotaan waa Sama TV in Faadumo oo aan rabo bal markaan inaan ku wareego Faadumo ani adigu waxa maleenaa shidaalka Soomaali ayaan ka joognaa ki biyo baan qaanay tarbin hadda wuxuu noo sheegay dagxaan iyo dhul hoosis iyo malaay iyo bahala dhintay iyo waxba isku daba dareemo dareenkaagu sidee noqday markii aad maqashay Soomaaliya meel kamid ah hadda shidaal laga soo saaray walaal bilaa arin aad iyo aad u farxad la waayay waa waxaan ma garanaysay muddo badan aan sugeynay sababtoo waayo anoo yar baan waxaan maqli jiray Soomaaliya shidaal baa ku jiro iyo dadku is weydiiyey maxaa shidaalka looga soo saari waayay waxaan garanayaa maqashay shidaalkeena la garanayaa iyo Soomaali haddii sidaalka ceelasha loo qodo dadku waxay dhig jireen in adduunka oo sidaalkiisa halkaan ku soo foorara marka Soomaali wadamada kale carabaha kale sidaal ma yeelanayaan marka daas waa loo diiday Soomaalidi ma aragtay inay sidaalkii loo qodo fikrad saasa hadda kanbani waxa raba xilibanka inuu leenka noogu jiro xiliban ducaale ma maqleysa ha waxaan jeclaan lahayn inaa leenka noogu jirtid bal hadii dad kale ay soo wacatamaan aad bay dadkii u rabaan inay wax ka weydiiyaan marka ka baxay waa iska soo ciid marka soo wacatamaan ku xiran in Faadumo go ahead marka shidaalkii wax leedahay ma soo rimaan marka aad baan ugu faraxsanahay runtii waxaan ii muuqata saxan socon nabadeed iyo wadankeena oo dib u dhisma insha Allah ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa waa simple question rabaan inaan ku weydiiyo hal su'aal oo easy ah ragii imaamadeed diyaarsadeen adiga ma hadii arko marka ka hadasho imaamada ay diyaarsanayaan calaashan ana waxaan arkay in carabtu ay wadaa arato waa shidaalka la yirmo sheeka culus waay marka isku taaga wana dagaal jooga moqta marka haday sidaas imaamadii aragtay wanabad waay sheeka muqanaysa maasha Allah wadaa ragina ay wadaan diyaarsanay obsidkeeda shukayn dhareer walbaa sunta daawad yar waa Faadumo iyadoo ay ka tirsan shaqaalaha Sama TV ee wali xilibanka khadka taleefanka ayuu ku jira cid u baahan maanta inay su'aal weydiiso أحمد محمود دعالة دوجي وحو كسو غنيا هاي مقالة قربة صوماليا بوتلان هلو مين مغشا هلو ها السلام عليكم هلو السلام كسو دو سما تي في دو ابراد برنامج كشدال كايا هو قد جرنا حلوان كتر سن مامل قبلات كبوتلان خد كتلان فقايو كوچرا وادوفا سحانتا هدي اعتربتو اناد وحسو آلك ويديسو لنا عشدالك xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo oo salaamaya xildhibaanka brother waxaan rabaa inaan weydiiyo ceelka goormay ayuu soo gabagabayaa qoditaankiisa hadda waxaan maqalay inuu 90 bari qaadanayo marka goormay ayaa lagu guuleysanayaa ama ceelka la helayaa in la helay gaaskii inaan in la waayo goormay la sheegi doonaa waa maadsan tahay xildhibaan duuje faala waa ku jiraa walaal xildhibaanka ku jira soomaa xildhibaan su'aal waxaa jirtay lagu weydiiyey shidaalka imisa uu qaadanayaa ayaa wiil dhalinyaraan soo weydiiyey intuu kusoo gabagaboobayo marka su'aasha nooga jawaab walaal su'aasha imisa ayuu qaadanayaa xilligan runtii waxa laga yaabaa qaabka processing-ka in ama la doofiyo ama wasashilo loo sameeyo kolley waxa weeye waqti buu qaadan doonaa haddii alla qaali ka noqdo hal sano iyo baar ilaa laba sano bay qaadan doontaa inta ay noqon doonto Puntland Soomaaliya mid sarta iibgeysa shidaal laakiin iminka qoditaankan wuxuu dhammaystirmayaa insha allahu biidnillahi kariim afar wiik kabacdi ayuu kan ceelka hore soo gabagaboobaya insha allah
هدي الله ودلو قرادة وحفلية داوضيها الناسين وكوكنا عيسو أشي وليه اللي بانك كان سيانو هيسانا داوضيال وادلسو حريري كرتان سما تي في انكو استعمالي تلافك المركيسو يهي 612-746-0553 خدك تلافك يوستوس وقجرا حل بانك وحل بانك ترسل مع مقابلاتك بوتلان وحي سؤالة وادو قبتان وودين كرتان برنامج كنتا كوكو دجرنا داوضيال انكو ما هاتسان حل بان ان واحد على الله ان ادلين كنو وجرتو دباك واتير هل نقاهو وما سنتي ورا وادتوية ورا ان شاء الله هلو السلام عليكم هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كوسو دو برنامج كسمة تي في نكتر كسمة عيسى وارمى شذاك الله وجه الله يه إن حلمان دوجا يا خدك تلفون كوشرة هدي أدوا سؤال وقبطه وكوفرين ما عربينا وجد الشذاك كان ما قف في العالم بس كله مسكمل اللي قباله حلمان دوجا وما قلش عن ولا الشذاك هو حد كله بونتلان iyo umada Soomaaliyeed oo dhan ba iskale ee wuxuu ka soo baxaya ee maamulka dawladda Puntland ayuu ka soo baxaya laakiin waa wax umada Soomaaliyeed leedahay weey. Alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ee xiliban duujo qarar ku sugan ba ku jira line-ka hadii aad wax su'aalo qabto waa ku furan yahay. Ha walaal isbu duujo waxa rabaa inaan weydiiyo. waxa hore loo sheegay in ay 3 bilood qaadanayso soo saaritaanka shidaalku hadana isagu wuxuu noo sheegay 4 weegan ay ku soo baxayso marajo ka dhowaa dib rajadii hore loo sheegay oo ahayd 3 bilood inay qaadanayso helmaan duuje walaal waa maasan tahay markii hore waxa laga xisaabtamayay qofku meesha uu maalintii la bilaabay ayay xiligii liiraf fadhax bilood muddo ah in imika shaqadii hadii la gudagalay ee shaqadii soconayso hadda middo laba wiik ee sadex wiiki saddexaad uu socdo in aqabaab badan oo laga cabsanayay marka dhul hoosti la qodayo de qofku waa ka dareemi karaya wuxuu qaadanayaa maximumka inta uu wax ku qaban karayo laakiin markii muddo hadda la soconayay diyaabo badan oo la filayay ayaa laga gudbay ee waxay u muuqanaysaa marka rajadu inay intii horeeto inay ka hormarto in 45 days ilaahay idamkiisa inay noqoto xilligii qoriduba inuu 45 days ku dhamaystirmo insha Allah biidmillaah kariim een oo ma soo taay een wali barnaamijkii shidaalka ayaan ku guda jirnaa daawadiyal een xilwaankuna khadka ayuu noogu jiraa een inta barnaamijka ku guda jirno waa in ka qabdir doona insha Allah een xilwaankana waqtigiisu una siiyo ku maadsan yahay een tarabi kali waxaan ku soo dar lahaa su'aalahan hadda xilbanka la weydiiyo waa sax sidoo maxaan ku raadaa marka la gaaska xilligaas la soo saaraya oo dadkan technology-ga isticmaalaya iyo xilliga shaqada la galo waa two different inta badan waxa dhacda marka la yiraahdo waxa lagu soo saaraya saddex bilood baa lagu soo saaraya dhulka masafada waxa la qodaya ugu yaraa ilaa 4 kilometer ah ayagu qaab ku qiyaas waxa la tiriyay 800 aan ku qiyaasnay tiradeeda hadda marka waa ilaa iyo almost ku dhawaad 4 meter buu 4 kilometer buu aha mar dambe hadana estimate waxa ka bedelay waxa maqlay inay hadana release kala press release kala qabteen oo leeyeen 2500 baan u maleyn doona dabaas waa 2 iyo bar kilometer hadda waxaan u maleynaa in la leeyahay waa ka sii dhawaanaya dabcan waxa way markii dhulka la qodo dhagxaan waaweyn oo jidabiye ah horta oil ku baartay ka hoos horeeyo marka muddo ay kambariyada qaar ka ku qaata dhagxaantaas in ay jibiyaan marka qaar ka waxa macquul lukas la qodo in dhagxaan badan ay soo ku jiray ama sida loo maleeyo oo samayn oo degdeg loo gaaro ama raiskiisi ama hordhiciisi hore la taabto marka taas ay keenaysa information ka ama wararka ay kambariyada isba khilaafayaan marka hor estimate bay ku siinayaan oo ilaa iyo 9 maalmood 9 isha shaqada markii la galna waxa muuqanaysa in time ku ka soo yaraanayo tawamid su'aashaadu horada unlaagto production ka ah xilbanka yar ma inaas ka fasaxno marka dadweynaha ayaga faa'iideynana inta kadib halo ku soo dhow sama tv halo assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhow barnaamijka dalka yar maanta ka hadlayna wixii su'aalaad qabto xilbanka duujo ku soo Soomaaliya maamul goboleedka Puntland ka tirsan ayaa khadka ku jira ku soo dhow sama tv waan dhawaa dhamaantii nawaadi salaamay xilbanka si khaas ah u salaamaya su'aashan weydiinayaa waxay tahay Puntland anagu waan ka soo jeednaa balse maamul goboleedyo badan ayaa jira
شدال كان فائدة الله جهل مركي لجارو إن محا فائدة وبشرت إن تذكر بدل كسر شيء إذا محيس كفائدة دونان إن معمل قبل هذا كلا أساسه محي أيه ونا كفائدة دونا ساعش عشان ربعين أو يجي هلا من دوجي وادمغلا سوون مرنيا إيه ولا لو ما واد ما سن ولا واد ما سن تهاي إن بونت اللان ومد غير بونت اللان وحا وجرة و يعني مستقبل كي أمد الصومالي كل لون يسي ووهر قليوية حد الصومالي دو عترا هذا حالات برشا نحي يكون بروكتا ما دام اي مارك بونت لانشدار لغاستو ساري حد ودريمي كريسا وحبضان وباهد وضاها يا إشاء الله بإذن الله الكريم لغاستو دبول مدونة بنا عدقالها بنا وحبرشادة بنا عكستو وبلشو arimaha bulshada oo dhan baa insha Allah biidmillaah kariim wixii la xigsanayay ama baahidooda ahayd ayay ka gaari doonaan ummada Soomaaliyeed iyo maartay ummada Soomaaliyeed ma kala saareyno ee ummada Soomaaliyeed oo dhan buuna tan u yahay oo waxa weeye waa himilo cusub ama waa cusub oo ummada Soomaaliyeed oo dhan ee u bariyay weeye een waxaan filayaa in su'aashii gabadha inay inta ku eegtay xilmaan duuje een mar dhaw ku fasaxnaa insha Allah wax yar baa noo haray inta hadii qofku ugu dambeeyay aan helo waan ka qaadanaynaa su'aashiisa oo xilbanaanku u qabo ee daawadayaal waa halkan waa Sama TV ee Tarabi si wado su'aasha ay weydiisay oo no problem ah isakay su'aasha ahayd process-ka uu qaadanayo anaga gaas markii la sheegay tabo maskaxna ku soo dhacayso markii maanta la yiraahdo waa luqadaya su'aad weyn aan jirigaana ku dhansaneen laakiin sidaas gaasku inta badan ma aha waqti badan muqaata xilbanaankana uu sheegay wuxuu yiri ila iyo laba sanad iyo bar ila laba sano buu production rasmi gali kara in la dhoofiyo oo faa'iidadiisa la taabto hadaan production ku daba oil ku aad boorto production ku production-kiisu u dheeryahay ama qaabka lagu soo saarayo dhinac waxaan ka eegayaa maxaa kale oo aan oil ka aan ahayn ila dabcan oil ka gaari u baan ku shubanaa maxaa kale loo isticmaali karaa oil ka ama shidaalka waa su'aal kale ayaan u baahan in la is weydiyo laakiin dadka oilka soo saara waxay isku dayeen balbal korta dhagxaantaan ku jira dhulka ila baabiyo laba oilku si wuxuu u yimaadaa qaab oo dhooqo oo kala aba loo soo saaray yani liquid kuma yimaado waa in markaa qaab isla dhooqo oo kale waligaa oo maartay guri dhisay barta shamiito iyo carray wax isku qooshayso maarka yani markaa soo saaray isagoo dhooqo oo biyo ka daadanaya ma la soo saara waa in ha markaa waa in biyaha laga nadiifiyo okay dhagxaanta dhinac looga goro mid saddexaad oo iimaaneysa waxay tahay markii la diyaariyo waa in la shiilo ama la kululeeyo si shidaalka iyo macaadinta kale ku jirta marka ay u kala baxaan dabcan shidaalku waa shidaal ma dabcan gawaarida shidaal bay ku socdaan diyaaradu shidaal bay ku socdaan maraakiibtu shidaal bay ku socdaan gaariga injinkiisu wuxuu leeyahay gaas uu ku socdo marka gaasaskaas tirada badan mid walba gooni ba maarta loo soo saara oo loo nadiifiya marka hore isaga oo hal shidaal la soo saara kadib waa la kululeeyaa qaab waxa jira system la mariyo oo haama waaweyn ayaa lagu guraa centigrade markii dabka loo badiyo ba shidaalka nooc kamid ayaa abuurmaya marka aduu inta badan waxay dhahaan 10 to 15% marka hadii hadda la soo saaro waxay noqonaysaa fixi waaciid iyo dhagxaan isku jirta haa waa la nadiifinayaa nadiifinta lafteeda shaqooyin badan gabadha su'aashada waxa maxaan ka helina dabcan marka shidaalka la nadiifin la soo saarayo shaqo badan baa ku baxaysa engineering badan baa galaya marka la nadiifinayo shaqo badan buu u baahanaya okay halka ay u jooji Tarabi hello ku soo dhaw Sama TV hello ah assalamu alaykum wariyum ee gudda awil waa kuma maglayaa waa kuma warwaanin nin xaatimay la yiraahdo weeye ay wax su'aal miya qabtaa marka wax su'aal ah wa xildhibaan kan su'aal u gudbinaya wa ku furay waxa weydiin la horta waa salaamayaa assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh salaan ka badi iyan kan oo iyan kan laga hadlayaa aad iyo aad horta noogu batay hadalkiis waxaan arki jiray in muddo dheer ama 3 sano ama 4 sano la baaro yaani fidaalka wada hawshaada hadda miiska waxaan ma soo saadheen laba bilood iyo 3 casho iyo wax uu qaadanaya marka ma arruuntii looran jiray baa aad guriga muuqdaa la degayaa cawil waa kaga baxay halka aad baad u mahadsantahay xilbanaanka su'aasha u deynaya xilbanaan hadii uu wala khadka ku jiro daawadayaal raali naga ahaada
dhinaca hawada ayaa khalkhal ka jira. Marka xildhibaanka inuu go-ayno waan u malaynayaa, haddii uu ku jiro asaga ayaa ka jawaabi doona su-aashii, haddii kalena mar kale ayaan dib usoo xireynaa oo idinka ka qabtiri doonaa su-aalahaad uga baahantihiin shidaalka iyo inta uu maray Sama TV-na waxay ku dadaalaysaa sidii ay kusoo gudbin lahayd tallaabooyinka shidaalka iyo horumarka laga gaaro iyo meesha uu marayo iyo baahida uu dabooli karo. Marka tarabi aan dib ugu noqdo tarabi kaliya waxaan kaliya aan ku dari lahaa subjectigan had oilka ah soo saaritaankiisa dabcan waqti buu qaataa processku, dadku inta badan aad bay u xiiseynayaan shidaalka imisa lagu soo saaraa iyo imisuu qaataa. Waxaa moodaa Soomaaliya oilkeeda hadda inaan la bilaabin butra aysan bilaabin dowladdii hore oo allaha naxariistay maxamed siyaad bare baa soo bilaabay. Heshiis badan lagama gaarin, timekuna waa yaraa. Wadankani waa tuusibo war markii dambe galay, laakiin kambariyaal badan baa ku jiray oo aan ka xusi karno. Maalan ba kambariga la yirahdo Ajib, kambariga la yirahdo Shell, kambariga la yirahdo Konoko, kambariga la yirahdo Philips, Amoco, dhammaan kambariyada waxay ahaayeen Soomaaliya ka baari jiray. Adeerkay wuxuu ii sheegay 1945 to 1955 tobankaas sano kambariyadii Mareykanka ee zoonkan ama Sool ama Nugaal ama Bari ka baadi goobi jiray maaragtay oilka inuu shaqeyn jiray. Waxaan ka hadlay 1945. Marka arnood qofkii hadda su-aasha weydiiyey hadalkiisu it looks like inuu hadda ku baraarugay, laakiin oilka Soomaaliya more than 1945 baa ilaa Ethiopia laga baadi goobay ama laga raadinayay. Meelaha haddeertaan la leeyahay oilka waa laga helay waa dharoor. Waxaa ka mid a Kalis, waxaa ka mid a Sano Chief, waxaa ka mid a Tokaraq meesha la yiraahdo oo Laascaano iyo Garewa u dhexeysa. Kalis iyo Sano Chiefna ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 kilomitr bay dhinaca bariga noor iiska marka la sii aado bay ka xigaan. Weli kuwaas lama taaban, kuwa hadda uu xildhibaanka uu yiri haddii kala dhameeya la bilaabi doono. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa oilka Dharoor Valley ah. Subjectiga marka oilka processing-kiis waqti buu qaataa wataan ka hadalnay. Marka waa dheertahay inta lagu helayo. Runtii in la soo saaro hadda waa kan in la dhameeyo waa gooni, laakiin howlgalkii soo saartaankiisa marka la soo saaro sifeyntiisii oo in loo kala sifeeyo gaaska kii gaariga ahaa iyo kii diyaaradda ahaa iyo kii motorka ahaa iyo kan guriga lagu isticmaalayo intaba waxay qaadanaysaa time aan saa oo sii badnayn. Okay, tarabi waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashayda kale rabaa inaan ku weydiiyo. Imisa ayaa ku jira shidaal hadda ceelka Shabeel ee hadda la qodayo? Shabeel 1 iyo Shabeel 2 baan filaya, magaca waa iga cabsiiye. Waa Shabeel 1 iyo Shabeel 2. Marka Shabeel 1 ba hadda gacanta lagu hayaa, imisa ayaa lagu qiyaasay oo ku jira? Adigu hadda waxay dhahaan ilaa iyo 19 bilyan labada ceel marka la isku daro Nugaal iyo Dharoor, ilaa iyo 19 bilyan. Dabcan haddaad fiirisid oilkan laga isticmaalo Yemen, Yemen ilaa iyo 1980 meelahaas oilka loo qoday. Oilka markii Yemen la qoday baan ogaaday Soomaali in oil ku jiro. Taasaa marka keentay in Soomaalidu ay ku baraarugto oo marka annagana oil baan kambariyada inay baaraan. Marka haddaad dhulka fiirisid meeshan la yiraahdo Gulf of Aden, inta uusan theory-ga binbank hadaan qaadano, inta uusan webigan uusan riverkan uusan abuurmin ama biyahan badda cas aysan abuurmin, Soomaaliya Yemen way isku deganayeen. Marka oilkan maaragtay ii sheegay Yemen wuxuu toos ula socdaa oilka Puntland ama oilka Soomaaliya ayuu toos ula socdaa. Dabcan haddaad hadda eegtid magaalo la yiraahdo Masila Jasa iyo Sabwa, labadaas magaalo waxay ku wada aaday dhulkaas oo waa laba meelo ceel oo waaweyn. Midna wuxuu ku aaday Dharoor, midna wuxuu ku aaday Nugaal. Marka oilkani oilka Yemen yani badda unbaa inoo dhexaysa maahe, oilku waa wada socdaa. Isla waxa hadda la bilaabeen ama wax muddo badan la socday buu ahaa. Su-aal waxaan ka helay nin qof haday weydiinayo maxaynu ka heleen oilka haddii la qodo ama gobollada kale maxay ka heli doonaan other than shaqooyin in laga helo maahe. Horta waxaa jira waxyaala kale oo oilka laga soo biyo. Hadda masleeda toothbrushka ku shalaysanays oil baa laga soo biyaa. Laamiga aynu ku socono oil baa laga soo biyaa. Haddaad fiirisid halka igu celiya waxaa tiri buraashka lagu cadaydo wax laga sameeya oil ma qayb kamid aba oil ku jirta ma buraashka mase waa daawada? Daawada maaha, waxa ka hadlay waa buraashka kaliya. Waxa kamid a CD-yada anagu aynu isticmaalno, waxa dhib lama leh. CD-yada yani wax laga isticmaalo waxa laga soo biyaa qayb kamid a oilka. Qalinka aan isticmaalaya bankiga boco waxyaalahan balastiga la yiraahdo dhamaan yani waxaan ka wadaa isnad oil marka lasoo saaro yani wadanka imaanka ha intaas oo wadan oo wax imaanka intaas oo macnaheedu kambaniyaal baa iman doona oo different products maarad soo saara ama soo saari doona
أو related لا معنكر أما كحير المارت أويرك واحد جرال اللي يقولك كباها قريب كم ذا of course يعني كباها وحلقها الله يا كباها وحويا بامبير بعض عكسوبسن كباها دارس كباها تشينيس لديجري ويقول دعس كباها نو إيمانجري كباها سكو لقيب كم ذيهين okay. benefit ملاية هي أدر دان شقوية كما هي أرد سيدي سبطتك وإن مركور الشقائي كهلان يعني نسمها عيلك كريا ما transportation يعني أويرك وحكوية ما هذا crude سقوه يعني سقوط دوقة أنت على السفين مركها دي بنت لانو كلام دام هامي اللي جوز سفين جري أي سنقول له هين وحن معقولة إذا رغم إن هامي اللي سفين جري للصوبية أو مركا ضد بدر أي كشقينا يان إنجنيير ضد بدر أي كشقينا يان أمس وحن معقولة سقوط كرود أي تلقى هذا ده مركا دي بدر لجوز السفين مركا سلك هذا أيضا من دوا معقول ساس إلا كذا وحقي وقت واسك جابني هاي سؤال شو ضم يسربنا كويديو محو kusoo kordhin kara Soomaalida marka la fiiriyo dhinaca deegaanka nolosha dhibaato iyo dheef labada ee laga heli kara horta waa su'aal taagan meel walba adduunka shidaalka laga soo saaro ama Afrika noqdo ama Asia noqdo labada su'aalad waa taagan yihiin shidaalka ma faa'iido noo leeyahay bas khasaaro noo leeyahay horta Soomaaliya hadda fiirisid 5 milyan 7 milyan inta doonto badi hatta hadda shidaalka ala soo saarin Soomaalidu bad iyo bir iyo xoolo iyo wax haystaan iyo agriculture beero horta ka tir badan shidaalku waa plus laakiin waa very important muddo badan baa la sheegay 4 sano waxaan la hadlayay in mar uu laga salgaaro waa fiican faa'iidooyinka hadii aan wax ka tilmaamayo yacna mar shaqooyin laga helo hadii dadku shaqooyin ay helaan dadka income kooda iyo wealth kooda dhaqaalooda kor buu kabcaya hadii dhaqaale kor uu kabcana development ta imaana maxaan ku raadaa dhiki odaga khad ku jiray member baarlamaanka waxa ka hadlay laakiin airport badan baa la dhisi karaa si dekada iman kara hawayaal dhisi karaa jidad baa dhisi karaa يعني إسكول هذا يا قانتي جامعة ذا هبا دبل كرلوب بدن كرا. نعدي الجوراك ور. حق إنفارم حق إنفارم حق إنفارم تيج إسكول تيج يعني نمذجلي يده شذا كلهم ذوق كذا بقطع. إن حد وحيلان ببت سايس كمارت أو بيره عيان كلوا قدر قريب كم إذا شذا الك بالقصة صارا. But at the same time وحكين كرا شذا الكادي وقضاته مول أن لو قلت لقل أما قاري وده وكرق مدو أما مركب بدر السعودي ودقه يعني شغال كاس إنفارمنت عندي بوكيني كرا وصح سكور تقدر نبوا كيني كرا ده مركي يسدو ردو صومالي أو نمبا أود صاولة هاي أي سجلين وده ماذا درس كا أما قدرت كقار كنت إن أي نب كيني كرا وجري كرا سكور تقو لكن صدق اللي بانك ونوش هذا سكور توين ولا جول ولا ما يجت أما بيطلع هنغطى من الصومالي جنا هنغطى إنفارمنت كاس كونسين وكيني كرا كل لك وحان قبا الدولد بنتلان يا صومالي إيه أذهب وحقوده يبا مارت إني أتحدر أو قبان إنفارمنتيقا إشوغا فاضمو رينا عيقا فردنا ومركا عنو وريقو فاضمو فاد مغلسة تربي وحير تيشكي الكهل لغو بغيبا شدا لغا سميا أذو أرنتا وليقا ما أمن سريع يعني بروشكا أولجي ذاي كان داودا ماها داودا ماها كي براشكا مايا أرن يقو عصبواي لكن وحي إلا تاهيد كل داد بدان إني باقي دونانو een adeegii ma aragtay Soomaalida ay u noqon doonaan arigu waan ugu horeeyo marka baalka biyo kariim ah la yaala badan buu galay haday tan wati uu tarbi noo sheegay xayawaan iyo xoolo ku dhex jiray marka waa qatar weey wax marku anaga waa tuur jirna wax marku dhamaaday haddii aan la keejadaa waxaan arkay recycling ka wadanka recycling marka lagu leeyahay shaygan shay kamid aba ku jira macnaheedu ma aha oil laftigisi yani oilka marka tala dhalaaliyo kun maad uu kala baxa kun maad uu kala baxa waa wa wa wan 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 part of kamidaa ee macnaheedu baa oilka baa itself inuu yahay wax marta lagu cayadanayo tayla sax tayla sax waxaan kariyo aan ku darlo xaq environment ee wadanka hadda anagu aan joogno wax istaba wax la yiraahdo OSHA standard health and safety waa maqash wax yiraahdo occupational and safety and health administration I hope in Puntland iyo kabriyada oilka soo saaraya standard ka martay environment iga oo aad u xoogan yahay and I hope in maxan ku raaba dhaqaalahana oo sanqoon wax maarta ii sheeg kaliya government of Puntland ay isticmaashay laakiin wax dadka gaara ama gobolada dhawada gaara inuu wada noqon doono hadii oilkan la soo saaro oo si fiican loo maamulana Soomaali iyo wadamada dariska waa laga faa'iideysanayaa aad buu gaaraya yacni ay faadmo wax fikrada والله إن أدي أتبان أو فرحسنا أنا وأنت أمبلي ضد بدن وواحد أمبلي يعني أنا أقول كلام إني جيران وأنا واحد مقارنة ساي إن مدبدن أن رادني إني مركا
ilaahay baa mahad iskale wixii aan raadinayna hadaan gaarna waana meeshii Soomaaliya ugu dhaweyd ee magaranaysaa in dowladnimadeedu dib u soo noqoto oo magaranaysaa waxyaalo badan ay isbedelaan insha Allah waxaalada la isbiyo hopeful ilaahay noqon doono ma ruti dadku Soomaad wax ka maqan maartay waxba la basa la baaseysta sibaa loo laakiin in hub la dareemo oo rajo fiican lagu noolaado waa fiican tahay intii shaki la muujin lahaa مقف قل خاص على صوبه حسب قبل خاص على صوبه حيا من دولة كلي استعمال اسمه individual أليس إن يد اللي وناجي أو بالوناج لو فيري بعنوان سو جيدنا ترى بعدين بعد ما سنتها داود يلا هوك برنامج كان كلاش عتين وسومالي أمريكان ميديا سما تي في أو ما تديش كنت بنسي برنامج كان كقال لني شذا كلا جسوا صاري بوتلان سوماليا برنامج كان واحد كقاب قاتمانتي ترى بجامعة سوق إن أريما شذا كلا دولة سعودة وحنا كقري إن وقويجا أفريقيا إن أويل كيسة فاضمو أيضا سما تي في كترسن أيضا برنامج كأي نعك فلقيني سي أنا وعور أيها برنامج كذا نحرمي عبد الإنجنيير عبد الكريم محمد عيسى وإشنا ها برنامج وصارا محمد عيسى وعلي وإشنا داركتر سما تي في محمود علي حسين نعك فرصمدة محمد حسين تمر ووريس نعك سياسة ده وقابل سن سما تي في We'll be right back.